السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل تو عنا وناسن دما داود يا ملك استا اجوكتان وحا كوسو دواتان برنامج كان عيارها تدوبات كان يدي كسو جدين انه حرنت غودي وكلي تي في عالمي هي هورمارك تي في دلكا كندا اي مغالده تورنتو تدوبات كان برنامج كو حيدي سو جدين دونا انيغو احمد دعي سنا وحنا كوسو قادنا برنامج كان عيارها عياري كدعي مغالده مقدشو waxaa xalay lagu soo gabagabeeyay garoonka banaadir ee degmada abd al-aziz ee magaalada muqdisho tartanka degmooyinka gobolka banaadir oo muddooyinkii dambe ah si xiiso leh uga soconayay magaalada muqdisho tartanka oo finalkiisii wada ciyaareen labada degmay waabari iyo hodan ayaa wareegii koobaad ciyaarta waxa ay ku soo dhamaatay waabari oo laba gool ah halka ay hodan sifir keentay ciyaarta oo ahay mid aad u xiiso badan ayaa waxa soo daawashay tagay boqolaal dadweyne ah oo ka kala socday degmooyinka gobolka banaadir markii la isku soo laabtay ayaa waxa kooxda waabari waxa ay dhalisay goolkii saddexaad balse daqiiqda yar kadib ayaa waxa ay kooxda hodan la timi hal gool waxaana gabi ahaanba ciyaartaasi ay ku soo dhammaatay waabari oo saddex gool ah halka hodan ay keentay hal gool waabari ayaa kulankan ugu dambeeyey semifinalka waxa ay soo reebtay degmada hilowa halka ay hodan soo reebtay taaraan waatan guddoomiyaha degmada waabari ruweedo colaad oo ka hadlaysa dareenkeeda caawa farxadda iyo rarraynta jirto lama qiyaasi karo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa caawa sidii aan ballanta noo ahayd aniga iyo ciyaaryahanada reer waabari inay ciyaar wanaagsan soo bandhigeen waxaan kuwa ballannay haddaan reer waabari nahay in aan koobka finalka ah aan qaadno oo markaan aanan ku qancin reer waabari finalka keliya yimaadeen oo ay koobka ay u hoyato degmada waabari waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada waabari waxaan u mahadcelinayaa maamulka sportiska ee degmada waabari waxaan u mahadcelinayaa taageerada har iyo habeen ee la taagan yihiin guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho dayib cabdi maxamed iyo wasiirka amniga ee xukuumadda soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii kulanka daawanayay kana hadlay dhammaadka ciyaarta waxaan salaam diiran oo sharfeed u dirayaa dadka muqdishaawiyiinta camaray manabadba oo caawa halkan isugu yimid kulligood intaas kadib caawa waa gunaanidkii ama finaalkii labadii koox ugu dambeysay ee isugu soo baxay ee degmada waabari iyo degmada hodan ee ku tartamaya tartanka kubadda cagta ee gobolka banaadir ee degmooyinka gobolka banaadir waxaan u mahad celinayaa 17 degmo oo si habsami usoco leh si habsami u socod leh iyo asluubta iyo anshaxa ee ciyaar wanaagga ay muujiyeen dhammaantood waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa 4 kooxood ee semifinaalka wada ciyaaray ee runtii dadaalay ee ka mid ahaa kooxda hilowa iyo sidoo kale kooxda kaaraan iyo ugu dambeyn oo isku soo baxay degmada waabari iyo degmada hodan caawa waa habeen taariikhiya caawa waa habeen lama ilaawaan soddon sano ka badan ayay ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dadka muqdishaawiyiinta sugayeen habeen sidan oo kale la mid ah waxaan caawa halkan ummadda ugu bishaareynayaa reer muqdisho intaan ka badan ayay mudan yihiin maamulka gobolka banaadir iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada sportiga waxay magaalada muqdisho ka dhigeen taariikh waan mahsuudahay muddo soddon sano in ku dhow in magaalada muqdisho aana cayaar habeen la qaban sidoo kale magaalada waxaa joogay inoo maqabka laga hoyin jiray farku waxaan leeyahay intaas waa alle mahadiis isku soo wada duubo kooxda kubadda cagta ee waabari ayaa xalay loo calama saaray horyaalka degmooyinka gobolka banaadir waxaana sanadkii hore tartanka degmooyinka gobolka banaadir ku guulaystay degmada boondheere oo ka qaaday waabari daawadayaal halkaad ka daawanaysaan barnaamijka ciyaaraha waa horumarka tv xaruntiisa guud uu ku leeyahay dalka kanada ee magaalada toronto barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo axmed ducay sanaa daawadayaal barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmayno waxaanu idinku dhaafaynaa bahdii horumarka t v oo idi leh salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu